كلنكان واي مقدشو كو ياشان سياسيين تدلنيرادة اي هاوين كباشي ورسنجلي اي دكتا قبل كسناد ايا لوغا هدلاي سيدي ديب لوغو سوعلين لها كورسي كامي دا كوراس دا اقل كسري اي لو استيو قبل كسناد كاسو اكو مقام بيلاها قبل دا وقويو اي سوماليان باشان او دكتا افر ديقمو اي عاسيمة دا قبل كعيرقابو واي كو جرتو ايا كو دو دايا اي حاق اوليهين سامي غلبا كامي دا كوراس دا اقل كسري بارلمان كفدرال كسوماليا ما داما قبل والبو اوزدو دي تومانك قبل اي سوماليا كامي دا لوقون دي سدح كرسي وآخر كسراء وحين رزول وزارة الصومالية محمد حسين روبلي يقودي دور الشهد وباقين إن دي بلوغو سعليو كرسي دا سيدا وشرح حيو حلبان هوري عبد الرحمن محمود دوري وآه قدوميها قبل كبدبادين تا ماقر إنا نكون هذا الله حبين سامي قيبس قبل وقارهان قبل كتسناك أه وحبين تي سنة كهي المركي أفري كنتم كي سنتر لقيبيي qondahay inuu soo gaaray ka gobol ahaan ay been kulay daaranta inaynu maanta halkan kaga hadalo xubintaas oo ah xubin inaga maqan markii la qaybiyay dhinaca gobolada waqooyi xubnaha senatorku waxay ku fadhiyaan qondooyin loo qaybiyay 18 gobolood mise 3 xubnood ah gobolada sool iyo sanaag 6 xubnood waxa loo kala qaybiyay puntland لين عقبلة وقوي سمال لان لين عيبت لان حبنتي قبل كائن قلاهين وكاهي سنة حبنتها مقان لبعض حمل هذا مقان وح يكون مقانه لين عقبلة وقوي تاسوس سبب تاي إن إرجوين كيسي يقيب سجي سب الله تري لين عقبلة وقوي أو لين عينك مقانهين إلا إمي كنا أنا أم وقنين قاب كي نظام كي gobolada qondada ay ku lahayn la inooga siin laha odayaashii aqoonyahanadii kulanka soo qayb galay ayaa ra'iisul wasaaraha iyo gudiga doorashooyinka ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen ergooyin iyo musharaxiintuba kursiga ku maqan gobolada uu qoyi iyo ku baaqay shirweyno guud oo ay ugu tashanayaan ayaha gobolkaas beesha aanu hadda u hadlayna waxa degtaa gobolka sanaag waxaana ku leedahay saddex degmo gobolkuna wuxuu ka kooban yahay shan degmo degmada ceergaabana barbaanu degnaa saadarteed waxaanu leenahay laba xildhibaan iyo ka badan baa leenahay waxaanu saam ahaan hadda u helay hal xabo kii kale uu naga maqayay meeshu naga maqayayna waa garanayna marka waxaan ku codsanaynaa madaxda dalka hadda hoggaaminaysa arrimaha doorashooyinka ee ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu inay arrintaa u dhug lahaadaan ee sidee taa wax uga qabtaan marka maanta waxaa laga doodayaa waa ku sigaa inaga maqan soomaa gobolada qoyi inaga maqan anigu waan joogay tookadii hore markii lagu dagaalamay raggii ka carooday baan ahaa wax laga qaban waayey maasha allah maanta jaanis baan haysanaa jaaniska aan haysano haddii aan ku faa'iideysan weyno dana odayaal baan iskanoo idinka masiirkiina baabaaya biri fariintaan direyna waa hal fariin oo aanu direyno ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddiga doorashooyinka heer qaran dowladda federaalka soomaaliya iyo maxkamadda sare ee qaranka waxaan dalbanaynaa anagu xaq aan anagu leenahay ma ahan waxaan raadinayno oo masad bursi aan doonayno laakiin waxaa weeye sad bursi aan ka hadlayno xala dhibaatooyin annagana loo geystay oo ah yacni dhibaatooyin gobolka sanaag lagu hayo aada bay u tiro badan yihiin mana aha yacni ajenda haddana ma ahan dhibaatooyinkaas wuxuu yahay inaan ka hadalno kursigaan raadinayno oo ah senator aqalka sare ah oonaan xaq u lahayn oo aan ka doonayno inuu mudana ra'iisul wasaare maxamed rooble iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo maxkamadda sareba waxaan dalbanaynaa inaan helno senatorkii aan xaqo u lahayn maadaama aan hal senator hore u haysanay mudane ra'iisul wasaare kursiga waa usoo tartanay ma aha mid aanu hadda raadinayno ekas xildhibaan caasha axmed cabdilla waa u tartantay waa laga helay sababta looga helayna waxa weeye in ergadii meesha dooranaysay ay ka timi hal dhinac oo dhincii kale aanay ka imaan fariintaan dareenna marka waxa weeye oo gobolada waqooyi dadka doorashadooda maamulaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay iyo guddiga doorashooyinka waxa weeye inay dadka gobolada waqooyi ay magacooda sheeganayaan ay u cadaalad sooraan oo ergooyinka si siban dadka ugu qaybiyaan ra'iisul wasaarehana waxaan leenahay arrintaa hirgelinteeda iyo saxnaanteeda waa inaad daba gashid safiya cismaan cabdulla shabeelle t v magaalada muqdisho bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier